wararka ka imanaya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in hay-adaha amniga soomaaliya ay qabteen boorsooyin la aaminsan yahay inay ku jiraan lacago ay 8 diyaarad ka mid ah dalka imaaraadka carabta. saraakiisha garoonka ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay qabteen lacagtan oo ku jirtay boorsooyin kadib markii ay ka shikiyeen ciidanka ayaa la sheegay inay dalbadeen in la baaro, balse howlhawleennada safaaradda imaaraadka ee muqdisho ayaa diiday in la furo boorsooyinka. diblomaasiyiin safaaradda Maraykanka ee muqdisho safaaradda imaaraadka aan idhaahde ee muqdisho ayaa la sheegay inay ciidanka amniga soomaaliya lacagtan qabtay u sheegeen in lacagta loogu talagalay mushaarka ciidamada soomaalida ee imaaraadku tababaro. hase yeeshee ciidamada amniga ee dowladda ayaa iyagu lacagtan uga shikiyey in loo wado dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. wararkani oo aanu inta badan kasoo xiganay v o eda ayaa sheegaya in lacagtaasi cadadkeeda lagu sheegay 9 milyan ilaa 600 kun oo ciidamada niisa la wareegeen, waxaana la sheegay in ay taalo xafiiska niisa ee garoonka diyaaradaha. dhinaca kale, safiirka imaaraadka ee soomaaliya maxamed axmed al xamaadi oo ay la hadashay v o edu mar ay wareysanaysay qaybta afka soomaaliga ayaa beeniyey inuu lacagtaasi ay u socotay safaaradda, waxaana uu sheegay in lacagtaasi ay ahayd mid loogu talagalay mushaaraadka ciidanka. wuxuu sidoo kale v o eda u sheegay in madaxda soomaalidu ay ogaayeen. sidoo kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya inay horey loogu sii sheegay dowladdiisa inaysan soomaaliya keenin lacag. xiriirka dowladda soomaaliya iyo imaaraadka ayaa aada u liitay wixii ka dambeeyey go-aankii baarlamaanka federaalka ee uu shirkadda DP World uga mamnuucay dhammaan heshiishyadii Soomaaliya ay ka gashay.